kadib markii dhawaan ay soo baxeen wararka sheegaya in dawladda Ingiriiska ay midowga Yurub kaga baxayso heshiis la'aan, ayaa waxaa isoo taraya cabsida dad badan oo Soomaaliyeed oo haysta dhalashada dalka Netherlands oo muddo deganaa dalka Ingiriiska, cabsidaasi oo ah in ay waayaan noloshii aasaasiga ee xaqa ay u lahaayeen. Qoysas Soomaaliyeed ayaa si teel-teel ah dib ugu laabanaya dalka Netherlands, hase ahaatee waxaa jira dhibaatooyin ay la kulmaan marka ay ku laabtaan magaalooyinkii markii hore ay ka hajireen ee dalka Holland. Cali Waare oo ah guddoomiyaha dalada ururada Soomaalida Holland ay ku midaysan yihiin ayaa marka la soo gaabiyo la yiraahdo Efson oo aan qadka taleefanka ku wareysanay isagoo jooga magaalada Amsterdam caasimadda dalka Netherlands ayaa waxa uu sheegay in cabsidaasi ay jirto, iyadoo wargeys ka soo baxa dalkaasina uu sheeko dheer ka qoray arrin ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo iyada iyo carruurteedaba oo dhowaan dib uga guuray dalka Ingiriiska kuna laabtay dalka Holland ay la kulmeen dhibaatooyin ah in ay waayeen xuquuqdii ay u lahaayeen in dibujitaan halkaasi loogu sameeyo. Arrinta aad weydiisay waa arrin jirta. Usbuucii la soo dhaafay waxaa jirtay in gabar Soomaali ah oo dal ah oo kasoo laabatay ama dib uga soo haajirtay waddanka Ingiriiska ay timid waddanka Holland. Gabadhaasi waxay wadatay 4 caruur ah oo ilmaha ugu yar ay jireen 7 bilood. Sida jaraaydku ay qoreen, markii hore gabar saaxiibteeda ayaa ka ballan qaaday inay dejin doonto, arrintaasi ma suurtagelin. Dabadeedna magaalooyin badan oo waddanka Holland ayay tagtay oo si ay uga hesho guri ama deganaasho, taasina ma suurtagelin. Ugu dambeyntii magaalada Utrecht, waxaan u maleynaynaa si fiican u taqaan oo taa magaaladii aad deganaa jirtay, xaakimka magaaladaas ayaa go'aan ku gaaray in gabadhan iyo carruurteeda si degdeg ah guri loo dejiyo maadaama ay arrinta carruurta ay khatar ku jirto, isagoo fiirinaya qaanuunka caalamiga ee la xiriira xuquuqda carruurta. Qaanuunkaasuna wuxuu ka sarreeyaa ka waddanka Holland. Marka arrintaas jaraydyo fara badan ayaa wax ka qoray, weliba waxa ugu darnaa kuwa oo conservativeka ah oo runtii qoray in muxuu ahay dad badan oo Soomaali ah ayagoo aan diyaar garoobin oo aan ku talagelin inay halkan dib ugu soo laabtaan, taasina ay dhibaato keenayso oo guryihii qaar loogu tal guryihii jiray waddanka qaarna hore qaxootiga loo siiyey, qaar kalena dadkan la sii doono. Marka inay kusii dareen weliba joornaalada conservativeka ay leeyihiin in arrintaasina arrin u fiican maaha in dadkeena. Cali Waare waxa kale oo aan weydiinay bal haddii arrinta Soomaalida ka soo laabanaysa Ingiriiska ay kala hadleen dowladda Holland, waxa uuna sheegay in arrintaasi dadaalkeeda ay mar hore sii galeen ayna dowladda kala hadleen xuquuqda ay yeelanayaan dadka Soomaalida ah ee markaa soo laabanaya ee sida loo caawin karo. Walaal, waan kala hadalnay dowladda iyo nidaamka dowladda Holland wax ku fahamto ah in xagga miidiyaha in warka loo marsiiyo telefishinada waaweyn oo waddankan Holland laga fiirsado ayaan arrintaa kaga hadalnay. Sidoo kale waxaan warqad u qornay wasiirka ama wasaaradda arrintan ay tooska u qusayso oo aan kala hadalnay in dadka Soomaalida ah tiradooda waddanka ku sugan in muxuu ahay maadaama Ingiriisku Brexit uu ku jiro ama xaalad hubsiina la'aan ah, dadkaasi waxay noqon doonaan qaarkood in cadeyn ay suurtagal tahay inay dib ugu soo laabtaan waddanka Holland oo waddankoodii hore ah. Sidaa darteed, maadaama dad Dutch ah ay leeyihiin, dad Hollandees ay yihiin, xuquuq ay waddankan ku leeyihiin, markii hore qofku wuu haajiri karaa isaga macnaha xor u ah uu haajiray si uu noloshiisa wax uga bedelo, haddana arrintan Brexitka ay timid oo runtii arrin uusan dadku aysan ku talagelin ah. Ugu dambeyn, Cali Waare waxa uu sheegay in marar badan uu ururada Soomaalida ee dalka Netherlands kala shiray waxyaabaha lagu caawin karo Soomaalida Dutchka ah ee ku soo laabanaya dalkooda labaad ee Netherlands. Ilaa 25,000 oo Soomaali ah oo haysta dhalashada dalka Netherlands ayaa waa hore u guuray dalka Ingiriiska oo ka mid ah midowga Yurub, halkaasi oo ay u arkayeen markaa in xagga nolosha ay ka fursad wanaagsan tahay Netherlands. Hase ahaatee wixii ka dambeeyey bishii Juun ee sanadkii 2016 ayaa afti laga qaaday dadka Britishka ahi waxay u codeeyeen in ay ka baxayaan midowga Yurub, waxayna keentay hubanti la'aan iyo walwal aad u badan oo soo wajahay deganaashiyaha Soomaalida badan ee Hollandeeska ah ee halkaasi degan oo iyagu bilaabay in ay dib ugu laabtaan dalkii markii hore ay ka soo haajireen.